waayadan ayaan rabnaa inaan maanta gabangabayno waa doorashada dhan maan tii madaxweynaha dhiman laakiin tii baarlamaaniga rabnaa halkaa inaan ku gabangabayno dhammaan maamuladii dhammayd way joogaan musharaxiintiina waa joogaan kulligood markii laga reebo laba hal iyo hal labadii halkan waxaan leeyahay masiir dhan oo u madeed ama u socdaa guddoon baarlamaan in meel lagugu xaraystay isi soo xaadiriya imaada codkiina ma taqaanaayey soo doonta xildhibaanada codka ka rabteen waa joogaan waxaan leenahay soo xaadiriya dhammaantiin baarlamaankii wax dooran lahaa waa joogaa kooranku waa buuxaa waxaan leenahay waa saas wey actually wax caqabada ah wixii saaka hore iyo celceliskii iyo wixii ma ahane wax ka dambeeyey ma jirin oo caqabado ah waa joogaan xildhibaanada waa soo wada galeen inkastoo maantay xoogaa yaroo carqalad wax yaroo bannaan ka jira la ii sheegay ani goobjoog umaanan ahayn laakiin may ana xildhibaan layma celin waa soo galay xildhibaanada inta dhibanna waa soo geli karaan hadday wax dhiban yihiin waa inta badan waa wada joogaan maamula intabaynaa jiray maamuladiina waa yimaadeen oo xildhibaanadooda waxba lamaana kulmin actually wax oo la kulanaa ma jirin oo aan la kulannay laakiin sidana loo sheegay xala carqaladaa jiray iyo caqabado yaryar oo ay samaynayeen dad ma taqaanaa raba inay joojiyaan doorashada ama ay ka shaqeeyaan amni xumo dhanka doorashada ah laakiin maasha allah meesha waxaa joogay ciidanka amniga iyo ciidamada amnisol iyo tiimam kala duwan oo amniga qaabilsan waakaasa xilli afuraa la jooga doorashada markaad fiirisid guddoomiye guddoomiye kuxigeen iyo guddoomiye kuxigeen labaadba ilaa ay caawa inay qaadato ka warab dareenkaas in dib noqon kartaa ma dhacayso in dib loo dhigo ilaahay ayaan ka rajaynaysa dib u dhicinin maadaama uu buuxo kooram way soconaysaa hawsha haddii ay noqoto waa ku ahalda afur aniga ahaanteeda sacday daqiiqado yaraa ka dhiman afurkii afurkayga meel kuma ogi waxaan rabaa inaan ma taqaanaa meeshan salaadda ilaahay inaan labalaba isugu tukano oo meeshan aan ku xiranno salaadda oon ku saxuuranno oon ku afurno oo ilaa beri waayo ka beriya hadday dhammaystiranta xataa aan